dagaalka ka socda Itoobiya oo madaxa la sii galaayay sanadkii labaad ayaa isbuucii la soo dhaafay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay inuu iska xaadirin doono goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Haddaba muuqaaladii ugu horreeyay ee muujinaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku sugan furmaha dagaalka ayay soo bandhigeen warbaahinta Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ahna taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Abiy Axmed oo hadda hogaaminaya ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee jiida hore ee dagaalka ayaa sheegay in ciidanku ay si guud ula wareegeen gacan ku haynta magaalooyin muhiim ah oo ka tirsanaa gobolka Canfarta. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay inay ciidanku dagaal adag kula jiraan kooxda TPLF. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada TPLF ay dib uga baxayaan goobihii ay hore gacanta uga hayeen. Isma dhiibi doono ilaa aan cadowga aasno. Dhammaan shacabka Itoobiya dal iyo dibadba waxay noo muujinayaan garab istaag. Guulaha aanu gaarinno ayaa sii socon doona. Waxaanu joognaa meel wanaagsan oo aan dhowaan guul buuxda sheegan doono oo aan ugu gudbi doono Itoobiya xora, ayuu yidhi Abiy. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay hadda si guula ugu socdaan isla markaana ay u sii dhowaanayaan gooba ay maamulaan TPLF. Dagaalka ka socda Itoobiya ee sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa ayaa bilowday bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii kaasoo sababay inay dhintaan kumanaan shacab ah. Sidoo kale dagaalkan ayaa sababay in malaayiin shacab ah ay qaxoonti ku noqdaan dalalka jaarka la ah Itoobiya. Waxaa dagaalkaasi uu burburiyey dhismayaal qadiimi ah iyo garoomo diyaaradeed. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.